haddii ay masalada kugu weyn ee mar walba kugu soo noqnoqotaa tahay sideen wax uga bedelaa noloshayda, sideen qofkaan ahay uga dhigaa qofkaan rabo inaan noqdo, sidee baan u gaari karaa ama u rumayn karaa waxyaabaha maskaxdayda ku wareegaya. Qaacido yaro fudud baa aniga caawisay oo isbeddel macno leh inaan ka sameeyo noloshayda ii saamaxday. Waxyaabaha anigu aan isleeyahay waxay noqon karaan dariiqyo loo raaci karo ama loo mari karo isbeddelka naftaada aad la rabtid. Waxaan u ururiyey qaacido fudud oo ABCD. Qaacidada yar ee fudud waxaan ku ururiyey tiirarka ugu waaweyn ee isbeddelkaad raadinaysid aanu ka maarsamayn. Wuxuu ka bilaabmaa fura u ah maanhaggaaga, sidaad u fikirtid, sidaad adduunka u aragtid, ma aragtay sheekada maskaxdaada ka dhex socota, qaabkaad waxaad iskugu sheekaysid, sidaad u aragtid waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya. Maanhaggaaga furaha isbeddelku waa in aad ku hawshootid oo tacab badan gelisid inaad maskaxdaada iyo maankaaga iyo adduun araggaaga saxdid. Aad la dagaalantid ood naftaada kala dagaalantid suquuqulka iyo ereyada xuduudaha kuu yeelaya maskaxdaada u diidaya inay ku dhiirato isbeddelkaad raadinaysid. Taa waxaad iska weydiin kartaa su'aal ah oo maskaxdayda sideen, maxaa negativity-ga gelinaya? Waxa gelinaya caadiyan beeraley baynu nahay. Beeraha marka la beerto waxa ka soo hoos baxa haramo, haramaha ka soo hoos baxa waxaa lagu tilmaamaa geedo aanad rabin adigu, laakiin geedihii aad rabtay ka soo hoos baxay. Adigu maad beeran, manaad dhiirigelin inay soo baxaan, laakiin way soo baxeen. Marka waa la xarameeyaa, waa la gooyaa. Maskaxda ibni aadamkuna waa sidaas oo kale. Si geedaha iyo fikirada iyo humuumta iyo maaragtay dareenada iyo afkaarta hore ku wadaysa ay maskaxdaada ugu awoodaystaan, waa inaad kala dagaalantaa haramaha oo ah wax kasta oo negatifa oo taban oo maskaxdaada u diidaya inay ku dhex koraan afkaarta waaweyn ee hore ku wadi karaa. Waxaa ka mid ah inaad si joogtaa qowlkaagii waxaad ku hadlaysid u bedeshid, oo ereyadeenu waxay saameeyaan fikirkeena, fikirkeena ereyadeena saameeya, isla ereyadeenuna fikirkeena saameeyaan. Marka ay inaad attitude-kaagii maanhaggaagii saad adduunka u arkaysid wax weyn ka bedeshidood tacab iyo tiir iyo waqti badan gelisid sidii aad u sixi lahayd maanhaggaaga. Taas markaad ka soo adkaatid waxay dhalin doontaa dareen awoodeed oo gudahaaga aad ka dareemaysid oo saamixi doona. Qodobka labaad ee qaacidadeedu ah inaad aamintid, belief. Marka maanhaggaagu khaldan yahay, adduun araggaagu khaldan yahay, waxaad aaminsan tahay oo ku badan laabtaada waxba ma noqon karo, waxba lama qabsan karo, meeshaan joogaa maaha meel wax lagu noqon karo, dad taageero ma haysto, waxba ma aqaan, waxaasaa kugu badan. Laakiin markaad maanhaggaaga saxdid waxaad dib u soo curanayaa is-aaminidaadii luntay ee ay lumisay adduun araggaaga khaldanay. Marka wax halkaa ka dhalanaya oo iyadana tiirka labaad ee uu ku istaagayo isbeddelkaagu noqonaya inaad dib u soo dhistid oo dib u soo noolaysid aaminaadii naftaada, inaad adigu is-aamintid. Because qofka iyo mashiinka iyo qalabka iyo cidda qabanaysa hawsha isbeddel ee noloshaada aad la rabtaa ee halkaa ku geynaysaa waa isla naftaada. Marka naftaada inaad siisid kalsoonida iyo aaminaada ay ku dhaqaaqi lahayd. Xasuusnow, haddaanad is-aaminsanayn oonad naftaada iyo karaankaaga iyo ahaanshahaaga wax moodayn oo in wax kuu goyn karo aanad aaminsanayn, waxba kuu goyn maayo. Haddaad aaminsan tahay inaad wax qabsan kartid, waa run. Haddaad aaminsan tahay inaanad wax qabsan karinna, waxaad aamintaa run kuu noqonaya. Self belief, inaad naftaada dib u aaminto oo caqiidadaad naftaada, iimaankaad naftaada ku qabto, aad karaankaaga ku qabto, iyo inaad dib kalsoonidii naftaada u soo ceshato ayaa iyaduna tiirka labaad ee gudbiga u ah ee aasaaska waa inaad isbeddel macno la samaysaa. Markaad haysatid maan hag ama adduun arag sax ah oo aad ka nadiifisood kala dagaalantid negativity-ga iyo haramaha,
naftaada kalsoonida iyo aaminsanida aad ku qabtid uu awood leeyahay, aad aaminsan tahay inaad wax walba qabsan karto, awoodo wacyigii dariiqa aad u baahan tahay. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsani waxa weeyaan, inama wadayaan keliya maanhag saxan iyo is-aaminaad nafaad. Waxaa sidoo kale qodob tiirka saddexaad ee muhiimkaa noqonaya, inaad karaankaagi dhistid competence, inaad karaankaagi dhistid. Waad baratid aqoon, baratid xirfado, baratid dadkeegii, baratid dariiqyadii, baratid agabka iyo tabaha iyo hanaanka loo maro meeshaad rabtid inaad gaadhid. Qodobkani muhiim buu u yahay, waayo labada hore waa furayaal, kanina waa taayiradii ku waday. Inaad leedahay karaankii, karaankuna wuxuu noqonayaa dhowrno, wuxuu noqonayaa garashadaadi wacyigaaga iyo ogaalkaagu intuu taagan yahay. Because marka ogaalkaagu hagaago, waxaa hagaagaya hawlqabadkaaga. Markaanad wax ogeyn, aanad wax garanayn, aanad arrin garanayn, waxba kama qaban kartid. So inaad ogaalkaaga, wacaalkaaga, aqoontaada, fahamkaad waxa aad raadinaysa u leedahay inaad dhistid, fahantid, baratid, daba istaagtid, dadku wax ka yaqaana buugga daba qabsatid, daba martid, isku xeertid dadka waxaad ka faa'iidi kartay, wacaalkaaga iyo aqoontaada iyo ogaalkaaga wax ku dari kara. Very important. Qodobkaas ma adkayn karo, because ogaal bay ka bilaabantaa hawlqabad oo dhan. Waxaa kaloo noqon karaa karaanku inaad xirfado leedahay, skillsetkii inaad leedahay, farsamadii iyo xirfadihii ay u baahnayd inaad waxaa ku suuragelisid oo aad maaragtay ku dhaqaajisid isbedelkaa rabtid. Karaankaagina dhistid. Maan saxan, xirfado, aqoon, ogaal, wacaal, xiriir, farsamo, dirsanaan, baashan iyo maaragtay niyad wanaagsan oo ku riixaysa, doonis xooggan oo kuu diidan inaad iska nasato, waxaasoo dhan waa karaankaagii isku qofalan buu noqonaya. Karaankuna waa awooddii ku riixa, awooddii fulinaysay isbeddelkaad rabtid inaad samaysid. Tiirka afraad, aana ka maarsamayn isbeddelkaad raadinaysa ama inaad isbeddel samayso, aanad uga maarsamayn. Uguna muhiimsani waxa weeyaan inaad deliver garayso, in manhag saxan, is-aaminid iyo karaan laysku daray natiijo aad ku keento, inaad natiijo macnala keento, inaad soo saarto ood keento dhaliso isbeddelkaad rabtid. Qoontaa doonta yeelo, fahamkaa doonta iyo abqariyadaa doonta yeelo, is-aaminidaad doontiyo manhagga ugu saxsan adduunka yaala yeelo. Haddaanad wax ku qabanayn oonad natiijooyin ku keenayn oonad nolosha wax kaga bedelayn oonad ku saameynayn noloshaada iyo nolosha dadka kugu xareereysan, oona isbeddel macnale ka samaynayn naftaada gudaheegiyo deegaanka kugu xeeran iyo dadka kugu xeeran, dee maxay dhaantaa qof aan garanayn? Qofka wax yaqaan ee aan aqoontiisa wax soo saar lahayn, iyo qofka aan wax aqoon sidaa darteed aan waxba soo saarini, maxay isdhaamaan? Waa in intaasoo dhan aad ku keentaa ood ku dhalisaa isbeddel muuqda oo macno leh oo naftaada ku dhaca oo deegaanka ku dhaca, deegaankaad ku nooshahay ku dhaca oo dadka kugu xeeran ku dhaca. Waa inaad noqotaa agab isbeddel, waa inaad noqotaa awood isbeddel dhalisa, waa inaad noqotaa awood curineed oo wax curinaysa oo xalal soo bandhigaysa oo mushkiladaha nolosha yaalla la dagaalamayo oo kula dagaalamayo ogaal iyo aqoon iyo kasmi iyo xirfad isbeddel ka keenaya. Waa inaad indho u noqotaa oo dhego u noqotaa oo iftiin u noqotaa oo toosh iftiiminaya meesha muhiimka ah ee loo socday in arka ay tahay aad u noqotaa dadka iyo deegaanka kugu xeeran. Waa inaad isbeddel ku dhalisaa, waa inay kaa muuqataa karaankaad dhistay, awooddaada maskaxeed iyo is-aaminidaada nafeed. Waa inay keentaa hogaamin hal curin leh oo isbeddel macnale ku sameeya dadka iyo deegaanka kugu xeeran. Aad bay muhiim u tahay inaad natiijooyin maskaxdaada ku haysid, in dadaaladaadu ay ku dhammaanayaan natiijooyin macnale oo natiijooyin gaadhid oo aad dhalinaysid maxsuul macnale oo la dhadhansan karo, la odhan karo waaw, waa kan waxaanu baahnaa. Waa in karaankaagu uu dhaliyaa natiijooyin macno leh oo isbeddel ku keena naftaada, dadka kugu xeeran, iyo deegaankaad ku nooshahay. Natiijooyin uun dadaalkaagu oo dhanna waxa ugu weynaad ka gaari doontaa ma aha natiijo fiicanood hesho. Ugu dambeynta markaad dadaal nafhur ah u gashid inaad noloshaada isbeddel macnale ka samaysid, waxa ugu dambeeya ee aad gaadhaysaa ma aha natiijadaad rabtay. Waxaa ka weyn natiijadaad rabtay waa qofka aad noqotay.
qofka aad noqotay dadaalkaaga kadib ayaa natiijada ugu weyn aad ka heshay dadaalada.